waxa isu soo taray xaaladda colaadeed ee kasoo cusboonaatay deegaanada Koonfur Bari ee gobolka Sool waxaana sida wararku ay xaqiijinayaan colaadaasi qayb ka qaadanaya qayb ka tirsan ciidamada Puntland oo cudud iyo ciidanba gurmadahan u soo dhoobay agagaarka deegaanka Gumburka Cagaare oo ka tirsan gobolka Sool wareysi aan la yeelanay mid ka mid ah dadka shacabka ee halkaasii ku sugan ayaa nooga warbixiyay halka ay marayso xaaladdu Cabdiqali Muuse waxaan naga warantaa xaaladda colaadeed ee hadda ka jirta deegaanka Gumburka Cagaare maxay ku bilaabatay walaa kaaga warramo deegaanka Gumburka Cagaare markii hore waa lagu deegaan ay iska leedahay beesha baarashada oo ah magarad meesha dagaal baa ka dhacay niman ciidan ah way soo weerareen deegaankaas xasaara ka dhacay oo waa lagu yeeyeen magarad kadib waxaa dhacday haddana way soo tageen nimankii ciidanka Puntland oo xoojinayaana oo gacan siinayaana waa ku jira magarad xaggee markaa ciidanka Puntland ku sugan yihiin hadeer ciidanka Puntland waxay ku sugan yihiin dhagaxtabis iyo meesha la yaado maanta way soo guureen iyo biraha meesha la yaado way ku sugan yihiin waxaa ku sugan meesha ciidan godad laga keenay oo la dhaho ina godad oo wato ina dhiig sokeeyo nin la dhaho iyo ciidan muxuyadiin la dhaho muxuyadiin gacmay oo birmadka ah iyo ciidankii jimcaale nin la yaado ciise maxamuuda saddexda ciidan waana ka warhaynaa waanu ognahay magarad markii hore ma halkaasay ka bilaabatay anteenadaasay ka bilaabatay mise Gumburka dhexdiisay ka bilaabatay maya sarmaantay ka bilaabatay markii hore xabadu Gumburna anaga iskale waxaan ku dhibanaynay anagu xaq baan u arkanay waayo dadka iyagii iyo dalka iyagii iyo biyaha iyagii barkadaha iyagii iyo bilaba iyadii baa ka dhisan marka waxa weeye kadib waxay leheen Somaliland baana soo weerartay konton wiil bayna ahaayeen oo dadkii meesha deganaa oo geljiraha reer miyiga ahaa ah oo aniga kula hadlayaa ka mid ahay magarad waan gartay marka iyagu eedda waxay dul saareen Somaliland oo yidhaahdeen iyagaana soo weeraray haa iyagu waxay eedda dul saareen Somaliland iyagoo qiil ka dhiganaya in ay macnaha Puntland ay hesho taanis ay ku tiraho meesha Somaliland oo maamula ka dagaalan saanana waa ka dagaalabanaa magarad dee marka tirada dhimashada marka labada dhinacma la isku daro waa imisa iyaga waxaan maqlanaa dhimashadoodu waa 11 annagana 4 nin baa naga dhintay magarad dagaalkana ayaa soo qaaday dagaalka ayagaa soo qaaday iyagoo ciidan Puntland wata oo godad ka yimi bay soo qaadeen kuwatan anagu waa naqaanaa magarad idinka wax ma ka helaysaan taakulayna ciidamada Somaliland may may anagu wax taakulaha Somaliland kama helanno shacab baan unahay xoolo dhaqata ah wixii aanu xoolaha iyaga iyo hantiga iyaga qoryaha iyaga aanu haysano yareo isma caamiga waan ku dagaalamanaa magarad hadda xaaladdu halkay marasaa hadda xaaladdu iyagii way soo tageen oo way meeshii saligoodii talashkooda way kasoo kaceen wayna nagu dhow yihiin waana isku dhownahay waanaas aragnaa iyagoo tegnika wata magarad waan gartay insha allah anagu xaq baan ku tiranaynaa waana ka guulaysanaynaa waayo waa shahiid oo waxaan ku tiranaynaa waa dalka iyaga iyo baraagaha iyaga iyo binada iyaga magarad waan gartay aad baan ku salaamayaa Cabdi Qani Mawlid Cali Star TV Laascaanood.